السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سود وعد ولا عليه الصوماليات مال والبأجوكتين وكم هتسنتين لسعشدين إيه وما أنت إيه مركل موقال عصب إسوسو نقد دمباوحي سلام الحمد لله أرد كي وعجل ما ذي هذا وحن قاتب يكولل وحوي يعني شكل وشكل قريب يهيج كولل بن أبي دونا مركا سود وعد الحمد لله إلهي إذا كيس وحر بنا وإنه هجاجا يعني أرد كي هذا يربان كصوب حي ساكي أنت اللون يجت سن من أرديي ما أنا قرا عنين حليم وبريس عرو ولا سكر دعفي مو فارح إيان أركي أو صفر يستي الشلاي لا ورا يستي عبد حافظ ورا يسكا قاضي وحن كده هوا كاسها أنا جانا ما أنتي وحن كده تيد مين دان أردن كده تيد مين على يا قاعد جانا كل يا حاجة في عالمارك ده ده الله لب مر ما يا تيد مين دان أردن الله يسكا صوجري تيد مين دان أردن ما أنت وحن ربع إن أنا سو شيء ديو أرنتا عرورتا بالله سعد وانيا بنا ها ما يابد ها هو يوين كي أبي أشك الله يسكا سوماليا إلمها كل جود كرسناي شكلاً وشكل أبا الصومالية وإلسه وذاقي وكورينا يي وان هالعنوب وإلميهي سكاملا أباهاس وحكود علي أساقو آد دائير يووحو سمييي ان ويلير وأساقو دالي يو كاقاتي هو يديس ويل كيرا هو يديس كاقاتي وحاد علي ان وسوكو يبتلكيس لكن سيدي أساق الربي مو أساقنا قنين سيدي أساق الربي أبيه وحكورينا يي وددالا يي مو أساقنا قنين مركو أساقنا قنين قيسادي سو إلسو هو داقي شالي وحي قولنا هاي وحن ربا إنا وحن أركا إنا مرولبو هو يوين كيليا كهذا شو لكن أنا قصة حنون بدن أو إلسو قدبونات كما داما أبسو مالي يدعي يعني ربا صفي إنا كله وداقو رسيدرون طبعاً كفرحي أبا الصوماليات إنا بلشادة سامين كلا يهوان أغادي وهذا الكيب أميل فقار أيوه وضاقة الصوماليات وحيو إغوانيي وحيالها قار إسكابل قبل غداه وتيك توك مركان قلق قيلي وابا فرين كيب إلا تيك توك وإلا الصعدة واركاسا محايري وهي هادير تأذوان بذن كبعدي سيفي عنو إيواني هو سنتق بيهي كلا ينصو قاتي وحي روق حوان كسو درسده سببتو أصاحب يالو وكي علاقيه مركان أكسسي سمهي بستيان نقوني بخت آدي مركا أبي سوماليات كتاب كي يواكنا إله يا ربي يا رحمن يقر قهر وحي الولي قرآن كمانا وحيني أبي سوماليات أو إلا سو وذاقي أرميسة يان ربائنا وحي رنوغة تابتو وحي قول لهو ألا وذاقي كرتاب الشداء waxay ugu dhahay la wadaag bulshada problemkan in adigana uu ku haystaan kadana uu haystaa runtan Soomaalidu kama sheegto dhibaatooyinka carruurta ku hayaan abaan Soomaaliyeed wuxuu ii sheegay inuu soo koriyo wiilkiisa inuu mataqana ka weynaa 20 sano ee wiilkiisina hadda 40 jiro nin 40 jira lagu sheegayaa aniga because adaladeeda uu la socdaa isku وي داودا وحي ugu yiri in maalin walba wax dhahda ilmahay way waaweyn yihiin laakiin inayna waaweynayn aan ku sheegaya teed kale wuxuu ii sheegay abaha Soomaaliyeed weynin inuu waxba bedelin yaraan ayna waxba bedelin wuxuu yiri abahan Soomaaliyeed wiilkayga aniga ku soo tiriye tacbeelay wan soo koriyay Soomaaliya tunkaasan ku qaadi jiray tunkan ku qaadi jiray marka fadhiid buu ahaa markii hore curiyaan baan moodayay marka aad iyo aad baan isugu taxallujiyay ilmahayga yarka inuunan ficiiska gadaal marin wuxuu yiri markuu adigu 5 sano 7 sano markuu soo gaaray wiilkaygu ii socday alxamdulillaah markuu socdo wuxuu dhahay waan iska dhaafay waxaan u geeyay wiilal walaaladay iyo meelmiye jooga magaalada maadaama la isku wada heystay muqdisho ku dhashay magaalada maadaama la isku wada heystay oo magaaladii dagaalka socdo oo meel la aado la arkin waxaan u geeyay wiil walaalahay oo geelay ah in wiilkaygii sidaas aan waxan sameeyay inuu nin geeliisa la joogo oo wixiisa waxeeyo oo ragga geelayda kamid noqdo yaan rabe wuxuu dhahay
المهل اللي ارجايو اديغا وان كان راعسنها بكوس برنامج هذا مدو بدن لا سعودي المهل ما جعلت ان هذا اسا قديبت ها بكوس اكسبيريانس ان كلا يعني الما يريرو ان اييدو تسي لي ويري او ان اييدو دا كو هينيس اسيري اني غني اد بان يرا عقلي بدن ما قبين وحوي يعني دبا ايغا سو غاري نين كان وحو يري اسغن اييدي ان او ديبتي هويداي ayadana dhibba iga soo gaara marka waxa islaada ayayoyinka qeyr allah siiya caruuraha loo dhiibaya ayayoyinka dhan maahan ayayoyin badan oo caruuraha dhibaato badan lagala kulma jiro oo sida aad noqon jecleyd ayna ku noqonin abahan soomaaliyeed wuxuu ugu yiri sofiyo ay caruurtaada way yar yihiin iyo waa weyn yihiin waxba ku kala dooranina sababtoo ah cunug yar ma jiro cunug kasta inta garatu garta ninkii aan sidaas wuxuu yiri u soo korinayay aan u soo kabinayay maanta asagoo 40 sano jira wuxuu yiri ima salaamo ila ma hadlo ima soo waco waxba iguma darsado wuxuu dhahay asagoo waliba Soomaaliya jooga xaaladiisu ay iska darbidarbi ahayd horumarkii iyo sharaftii iyo dadnimadii aan la rabay buu gaari waayay wuxuu dhahay ha gaari waayay anigii buu dhibaato iyo lugooyo iyo maalin walba wiilkaagii baa waxa leeyay wiilkaagii halkan ka baxay leyla daba taagnaa wuxuu yiri dhibaatadii adduunka yaan ka soo maray aan ka soo maray dhibaatooyinka jumlada waa ka soo maray waayo laakiin tafaariiqadii aan kuu sheego wuxuu dhahay waxaan geeyay dugsi waxaan rabay inuu dugsiga barto oo wax ka barto macalinkii maalintii koowaad oo garanaysa dugsiyada Soomaaliya waa la istuma maalintii koowaad oo la duubay buu horta dugsigii isaga baxay uu kooliista noqday oo uu suuqiisa iska gala wuxuu dhahay muddo markii la waayabo waan la arka halmar baa la arkaa waan soo qabtaa waan wadaa meel bangeeyaa waan dharkaanka madaxaan ka xiiraa dharkaanka bedelaa waxaan ka sameeyaa indaan ka bixiya meelan geeyaa wuxuu dhahay gabar baa iigu soo xigtay ay kala hooyo yihiin wuxuu yiri gabadhii iigu soo xigtay asagii sas iiga weynaado dhahay rafaadsan ugu silacsanaan jiro timaha ka xiir hagaaji tirtir waxay haddana uu iga sii carara markuu weynaado aan isaga hara wuxuu yiri gabar baa naa kalan guursado gabar baa iigu soo xigto wuxuu yiri gabadhii markay iigu soo xigtay gabadhiina gacantan saaro waxaan is ilaa ilaali gabadhaada inta ka baxo horta wuxuu yiri mid isaga midaan nahayo aabo kasta iyo hooyo kasta taxadir badan caruurtu gacantooda way ka baxdaa waan taxadaraynaa intay dhahaana waxay rabaan sameeyaan ma la yaqaano ma macaankan ka badinaa moogin qofna qof kasta qofku ka kululyaha wuu ka jacayl badan yahay problemka uu qabo waa kaas abahan soomaaliyeed wuxuu yiri gabadhii waan ku daalay waan waday waan waday waan waday horta wuxuu yiri iskuulkii aniga aawadayba u nacdo iskuulba ma dhigana ayay tiri way ka baxday iskuulkii wuxuu dhahay aabihii waxay noqotay gabar ilaahay xaalkeeda ogyahay iska baxda ninkay rabta raacda meeshay doonta ka baxda wuxuu yiri adiguma aan dhihi kara aniga cunugtayda waxaasay samaysay laakiin wuxuu yiri gabar hallowsan oo suuqeeda wareegeysa oo maalinba nin raacayso oo qashinay noqot waa Soomaaliya la soco markay noqotay gabadheydii habeenba nin la socoto maalinba nin raacayso inta ka baxday maalintii dambe waan ku xanaaqay waxaan ku yiri buu yiri naahoy edebtaa kugu yare gurigayga ima joogaysid haddaasaan ula dhaqmaysid iga bax gurigayga maxay bu igu tiri yuri allah subxaan baad ii samayso gurigaadaanba adduunka u nacay waxaan oo dhan u qasaayaba gurigaadu ahaa haddaan kaaga baxay nabaday way iga tagtay buu yiri alxamdulillah wiilkaas iyo gabadhaas maaha ilmayaalihii kalo laysiiyey hadeertaa wuxuu dhahay mid baa hadda iska waalaaya gabadhii wuxuu dhahay warka mahaaye ilaa hadeertan suuqeeday gashay iyadoo maqan oo wareersan oo dee meelaheeda wareegtaan ogaan wuxuu yiri adinkaaba dowladda ku dacwootiin iyo military aad meel ku xareysiin iyo military academy iyo lah hadalka marka wax u sheegayga waxaan dhex marsanayaa buu yiri fariin aan u dirayo hooyooyinka Soomaaliyeed oo ilmahooda dhaqan toosinta Afrika u keena please ha keeninina ilmihiinu idin leeyahay Afrika dhaqan toosin haba u keeninin sababtoo wax dhaqan hooyaa lama malaha meel haddaad istiraa ku xaray waa lacag inaad ku bixisaa haddii aad istiraa calaykum asalaam baa isoo dhowaab seeta way fiican yihiin caruurti maa insha allah
مريانه سودو حبيبتي واحد عدي ويري ان المهي انا بودها حالدو ساس اسيغ بودي سي حمالي ان كو كوريناي افريكان جوغا وحان هاي مال هداد استراهدو يري ميلها عرورتا دقن توسين لو جيه ايو هديرتا وحي بقول دقن توسين حمر كفرانو ان وحال سميا وير عرورا افريكا لا كينو ا لو خريياي هداد استراغيسو وا لعق هداد استراهد لا شيكايس عنقاد ود ود او لا صاحيب وحو يري قطرد نفتاد او جيرتايو هوبكي با ميلهن اسك يال يال ان كينيا كما وناكسن او الماغ ميشد كو خرينيس ددكاد او ديبايس مي تقانيد بليز وحان فرين ربا انان هودا او مريو قفكي الهي توسيا توسا ان ابياش سوماليان انت بدن وي دالنيين هو يالك سوماليان انت بدن وي دالنيين بليز عرورتينا هدي اي يوروب جوغان اما سمريكان كجوغان عرورتينا هكيني نينا افريكا بي سببتو او حوير وحان اركي المير او افريكا جوغي اي المير او مركز كا اما دي امريكو وحولها عنوغان افريكا جوغو اسكا عايتامي هو يدا وحاكو سمي هو يدا وحيدي وين ابها وحي سيساس هو إذا وحاس كسامي أبها ساسيال وحدها عنو كان كالي Oh my god من بوده بير ساسو أفيرينو ده Oh my god المهوا اسكو ده بير وحير بناك مركي لو سارو أو ليرا دو هسو عيارو وبناك عيال لده اي بور كليين أردايان كان كايما ده يروب توحير هالكاسو اسكو فريسان ساسو أفيرين أياك ده واحد مداقف وين بير ساسو أفيرينو waxay sameeynaayaan waxay caaynaayaan waxay sameeynaa oh my god umbulay waxba kuma qoslay ayaga waxa arkay saawiro oo abayaal ay caaynaayaan hooyaal ay caaynaayaan hadana way isku qosqoslayaan cunuga wuxuu dhahay waxba ma qoslay telefoonkay man ku soo qora 907-744-8691 telefoonka ayga friendskiga waa kaas badriya ka qaban doona ka bacdina ana laygu soo ka xiri doona waa 907-744-8691 marka maanta sida ula socotiin waa Bris Kirisoy gabdhow waa Bris Kirisoy ila soo xiriira wax noo sheega aan sheekaysan in fiid balki YouTube kayga kalaan soo gelinaya Bris Kirisoy isla hadder markaan kan ka baxay laakiin caruurtan dhameystiraya okay en abaha Soomaaliyeed oo idin la soo tiliyay oo qaybtan idin kula soo tiliyay maanta wuxuu hawada u marinaya hooyooyinka Soomaaliyeed saddex qasaaro ha isku darsanina qasaarada koowaad adiga iyo shaqadaadii iyo howlahaaga iyo wax qabadkaaga ka soo tagay oo oo kasoo tagay meeshii aad joogtay oo soo dayacay wax badan maadaama ay hooyooyinka howlo badan hayaan wuxuu yiri aabana meelahan dad ma keeno en lambarka labaad wuxuu yiri aabahan Soomaaliyeed adig iyo qarashka baxay oo qarashkii iyo wax walba hagaaj iyo meeshii aad cuntadooda oqoonin oo cunugii cuntadiisa oqoonin oo wixii oo dhan lambarka saddexaad wuxuu yiri bilis maskaxdiina ka saar wadankii maan leenahay iyo wadankii niwaajsana iyo lugun xaga ii taala lugun xagano hadii aad hal cunug rabto inaad dhaqan ciliso soo guuro adinka dhan hadaa rabto inaad ilmahaada dhaqan ciliso maxaad mid u soo wadi midna uga soo tagi ma mid garac garac dhalay ha jiro maamay adaa wada dhalay wuxuu dhahay maalinta aad go'aanka gaartid dunida inteeda kale bilis soo bax waxayso mise waxaysanin xataa soo jabtayood wadan islaamiyeed tagtood soo ogaatay adduunka sida loo nool yahay waa raasumaal oo shaqo abuur baad samaysan kartaa oo caqli baad samaysan kartaa oo wax walbaad samaysan kartaa wadankiina imaada laakiin ilmihiina shimbirha kasoo tagnina bliis hana celinina hadaad keentaan haddii aad celin doontid ha keenin ilmaha teeda kale hal marka dhaqan celinayso kuwa kale garac tumaan lalay maahan wada keenso sidaasu aabaha Soomaaliyeed idin kula taliyay gabdhow Soomaaliyeey hadii aad wax ka bedelaysiin adinkeeda idin taala anigu mar hore waan sheegay inaanan taageersanayn ilmaha Afrika loo celiyo ma jecli aniga ilmahayga inaan Afrika geeyo waay aanan u jecleyn because lama joogi karo lama noolaan karo Afrika nolol anigii iyo ayagii isla joogna
نوغم هرئيس مادام اي افريكا داس اي نول نوغ هرئيس ولينا انا المرايكان كرنعين وحانقو آن كو غاري إنا إلمهي جيس كلاجو وحاكا لما إذن كو درايا برطان آنيغا إيغو حيران وحي إيغو حيران تاهي وحاوايان سومالي دي هرو وحي لغا وضاقر إلمهي قادين أيغا بحي ويفاكدين قرع سيداسي برطان إيغو حيران تاهي وحالي دبكي منافق شيدو مسلنا كو قبت حالي فلاي ريسكي وحالا لها يا قبتا فلايغا آن فلايغا رينا أي محوية هدي آن لبي تبنكي عنوغان للي بحالكان كينا هالكينا إن إباتي غو هاي ستو إلمهي قميان كتاكي كرا وانتان ما انت إلمهي غال كاريغا مسكلا خاقي كرا إلمهي رو مسكينو آنيغا يباها سيدا إلتا آنيغا واميا أدين كمو أوغي سيدين لتا مو أوغي هويو سومالياد أو إلمهي دي يأيد دعوة كده حيسو أو أوفاكتاي ويلغي ماركين لكن واح أو فلاي ريسكي لده بيسكسو ريجيستيون سوماليادو ويفاكتا سيدا سي برتاني يغو حيران توانا قلد إنا بيرو يغو حيرنا تبكو سانيغا واح أنكا فاكانا يمالان إلمهي غير ركاهن غرب سيناي ماشو حين waxaan arki kartaa marka hadda maanta hadii inta la isii daay la yiraahdo orodo gabadhaadiina waa lagu soo celiyeen maxaan sameeynaa subaxaan ku soo dhaqan xiliye ma dhahay aniga waxaan dhaqan celin oo aqaan in waxay kaliya aan aniga anu aqaanaa waxay tahay ninka la yiraahdo ilmahayga inaan meel iskula noolaan dhaqan toosin aan intaasan aqaan hadaan ilmahayga la noolaanin meel kale ma iska geynaa marka walaalayaal waa digniin hooyooyin badan oo Afrika iga soo wacay ilmahooda inay tahriibiyaan rabay cunug 20 jir 20 jirna dadnidi annagu gacanta kuma hayn 20 jir gabar yar oo 20 jir wiil yar oo 18 jir hooyooyinka soo tahriibinay waa oo soo shaqeynaa ku uu soo shaqeyn maaye inta kula nool yahay hayso kuma soo shaqeynaye inta naftu ku jirto hayska madal hufinin inta xoolo raadinaysid ilmahaaga yarka iska hayso meel nabada joogtiin dal sharaf leh joogtiin balaayayna lugaha idinka xirxireyna joogtiin shaydaan falaay la yiraado odin idin dheeganayna jirtiin ilmihiina iska haysta qeyr badan waa idin rajaynaya la socda fiidiyowga dambe iyo bariis kariso imaanta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.